Davo di alcuni due anni si dimmi di cosa andi a nuovo sotto su scrap sarò con bel pro davo warki ugu tempi e dowlad federal ka somalia o si ugu hanjati dowlad di kenya isla markaas ina sheegtay inay faraha kala baxdo arimaha gudaha ee dalka ee peregrinta ee ku hayso digniinta ugu dambeysay ayaa waxa soo saaray wasaaradda arimaha dibadda ee dowlad federal ka somalia war saxafadeed ka soo baxay ayaa waxa uu leeyahay wasaaradda arimaha dibadda ee somalia ayaa qoraal culus oo cusub oo soo saartay ku sheegtay in Kenya ay faragelin xooggan ee ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya waxayna ugu baaqday inay si degdeg ah u joojiso arrintaasi haddii kale tilaabo cad ayaa laga qaadayaa dowladda federaalka Soomaaliya aan marnaba ka gambanin faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso dalkeena Soomaaliya ayaa iminka waxa leeyahay looma dul qaadan karo arrimaha ay faragelinta ee ka wada dalka Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu yeereysaa dowladda Kenya inay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madaxbannaanida Soomaaliya iyo xaliri iyo falalka xasilooni darrada ah ee ay ka wado xuduudda labada dal ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Soomaaliya waxay sheegtay in muddo badan ay ka darsugaysay in hoggaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo iskaashiga dhaqan dhaqaale amni iyo siyaasadda ee ka dhexeeya labada dal oo shacab iyo labada dowladba ayaa layiri Soomaaliya waxay ka go'an tahay inay qaado tallaabo kasta oo ay diblomaasiyadeed oo ay uga gudbinayso ayaa ugu gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madaxbannaanida jamhuuriyadda dalka Soomaaliya taasi oo la leeyahay inay dowladda Kenya ka fiirsataa xadgudubta ay waddo Soomaaliya ayaa bogaadisay hiilka dalalka goboleedka iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee sida walaaltinimada leh uga soo gurmaday shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyagoona u soo diray ciidamo ka qayb qaata in dalka laga xoreeyo argagixisada isla markaasina ay kaga mahadcelinayaan laakiinse aysan ogolayn faragelin toos ah in lagu sameeyo arrimaheeda kale balse Soomaaliya waxa ay adkay ku adkaysanaysaa in aysan marnaba aqbalaynin in dalalka ay qayb ka noqon qaybgalada howlgallada dalka ee nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya AMISOM ay u adeegaan xubinnimada dano oo u gaar ah faragelinta arrimaha gudaha iyo habka baxan waxa la yidhi habka baxsan awoodda sharciyadeed ee ay ku joogaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkani taas oo loola jeedo waxa ay ku joogaan ciidamada Kenya ee aqbalaad ah dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo ka mid ah AMISOM laakiinse aqbalinayno inay arrimo ka baxsan AMISOM ahaan ay dalka Soomaaliya ku sameeyaan taas oo tallaabo kasta ay qaadi karto arrimaha dibadda laga yaabay in arrimaha dibadda ay 24 saac gudahood ay ku amri karto in ciidamadaasi uga baxaan dalka laakiinse taasi ay heshiiskii la wada galay uu saxiixayo inay dalka joogi karaan dowladda Soomaaliya ayaa xusuusisay dhiggeeda dalka Kenya deris wanaag iyo ilaalinta xasiloonida gobolka inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kasoo horjeedo qaranimada Soomaaliya curfiga caalamiga ah mabaadi'da ururka midowga Afrika heshiisyadii laba geesoodka ahaa iyo nabadgelyada guud ee gobolka ayaa layiri si kastaba ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa boorka iska jaftay islamarkaasina iminka waraaqadan canaantaha u dirtay dowladda Kenya waxaana laga yaabaa arrintani Kenya inay ka waantoodo haddii kale waxaa macquul ah qaraar 24 saac ah in dalka gudihiisa laga saaro dalka Kenya dhinaca kale xogta dagaalkii caawa dhuusmareeb ku dhex maray dowladda ahlusunna iyo sida uu ku bilowday ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxayaan caawa horaantii hore ayaan gudbinay inuu dagaal qaraar halkaasi ka dhacay waxaa goordhow joogsaday israsaasayntii socotay ee dhowaan ka socotay caasimadda magaalada dhuusmareeb ee ku dhex martay ciidamada dowladda federaalka ee dhanka qoorqoor iyo ilaalinta xoogaga ahlusunna waljamaaca ee ku sugan xarunta indi warbaahinta ayaa u kuurgashay waxa sababay iska hor imaadka labada dhinac ee ka kala taabacsan ahlusunna waljamaaca ee dowladda federaalka soomaaliya ee dhanka qoorqoor shaqaaqadaasi ayaa bilaabatay kadib markii dhalinyaro taabacsan ahlusunna oo ka ceer ka caraysan xarigii muddo kooban ay ciidamada dowladda xalay u geysteen ay xoog ugu jiirsiiyeen gaari ay wateen barkontrol ah oo ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn xarunta indi ciidamada ku sugan kontroolkaasi ayaa rasaas ku furay gaariga xoogga ku dhaafay halka dhalinyaradii watay gaariga ay iyaguna rasaas kale ay ku jawaabeen
inkastoo kadib ay gaarigii ayaa galay xarunta NGO ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee Ahlus Sunna wal Jamaaca, waxaana ciidamada dowladda ee jooga kontroolka gaariga soo dhaafay iyona rasaas ku furay ilaalada xarunta NGO ee Ahlus Sunna. Wixii markaasi ka dambeeyay dhowr jiho ayay ciidamada dowladda kasoo bilaabeen rasaas, waxayna isugu jireen ciidamada dowladda ee ay rasaasaynayaan kuwa Ahlus Sunna harmacad iyo nabad sugidda sida aan xogta ku helnay. Waxaa la yidhi muddo ku dhow saacad ayaa si toos ah u socotay israsaasayntaasi, ayaa goor dhoweed is adkayd ee joogsatay oo aad u adkayd dagaalkaasi, welina lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka caawa dhex maray labadaasi dhinac, walow berita la shaaci doona khasaarey halkaas ka dhashay. Cabsi xoog leh ayaa caawa ka taagan magaalada Dhuushamareeb iyadoo laga baqayo in gacan ku hadalka oo sii daba dheeraado maadaama garabka Ahlus Sunna ay aad uga caraysiisay xanibaadii lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa xarunta ay hoggaanka ugu sarreeya degan yihiin ee xarunta NG. Amar ka soo baxay garabka uu hogaamiyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa lagu mamnuucay in la galo lagana soo baxo xarunta NG oo madaxtooye u ah hoggaanka ururka Ahlus Sunna halkaasina ku shaqeeyo madaxweynihii la doortay ee Sheikh Shaakir. Si kastaba ha ahaatee, wararkeena ugu dambeeya ayaa kusoo tabin doonaa hadduu alla idmo berita wixii khasaare ah ee halkaasi ka dhashay. Fadlan nala joog. Dagaalkii Axmed Madobe iyo madaxweyne Farmaajo dib u qorxay isla markaasina la doonaya in balad hawo lagu kala baxo halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay balad hawo ku xoogin yihiin ayaa maanta waxa uu wararkii ugu dambeeyay sheegaya. Ciidamadii ugu badnaa ee abid oo Axmed Madobe ka amar qaata u diray balad hawo isla markaasina gacanta uu ku soo celiyo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamo aad u hubaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya horena ay isku dagaaleen, dhimasho iyo khasaarena halkaasi ka dhalatay ayaa iminka waxaa la leeyahay dagaalka waa uu ka xoogananayaa haddii ay gaaraan ciidamada Axmed Madobe ee daraweyshta. Wararka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado ayaa sheegaya in duleedka degmadaasi ay soo gaareen ciidamo cusub oo aad u culus oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku biiray ciidamo kale oo halkaasi horey ugu sugnaa, isla markaasina kuwaani cusub oo amar culus soo siiyey madaxweyne Axmed Madobe, isla markaasina yiri waxaa idinka rabaa inaad Balad Xaawo gacanta kusoo dhigtaan. ciidamada ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo aad u tababaran aadna u hubaysan ayaa ka tagay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna ciidanka xoojinayaan ciidamada Jubbaland oo horey kacayo wasiirka amniga ee maamulkaasi ee jooga duleedka Balad Xaawo, isla markaasina la doonaya inay Balad Xaawo gacanta kusoo celiyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo ku sugan magaalada Dhoobley ayaa la sheegay in ciidankiisa uu abaabulay una diray degmada Balad Xaawo si ay u xoojiyaan ciidamada kale ee maamulkiisa ee dhaqdhaqaaqyada ka wada bannaanka kore ee magaalada Balad Xaawo. gudaha magaalada Balad Xaawo waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamada Axmed Madobe horaantii bishii lasoo dhaafay ay kala wareegeen. saraakiisha ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada cusub ee gaaray duleedka Balad Xaawo loogu talagalay inay gacan ka geystaan xasilinta degmooyinka gobolka Gado oo ay sheegeen inay rabshado iyo xasilooni darro ay halkaasi ka wadaan. madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa abaabul ka wada labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Dhoobley, waxa uuna madaxweynaha ka shaqaynayay sidii ciidamo badan ugu diri lahaa magaaladaasi si ay u gaaraan gobolka Gado ama u xasiliyaan degmada Balad Xaawo iyo inta badan degmooyinka kale ee gobolka Gado. waxaa hadda gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada ayaana ku jira kuwa diyaarado loogu qaaday magaalada Muqdisho, isla markaasina ayaga naftooda oo aad u hubaysan. xaaladda ayaa washwasha, isla markaasina Axmed Madobe waxa uu doonayaa inuu Balad Xaawo gacantiisa ku soo celiyo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba gobolka Gado Balad Xaawo keliya ma ahane gobolka Gado ay gacanta ku dhigaan. cumar finish iyo wasiirka arrimaha amniga ee federaalka Soomaaliya ayaa isku khilaafay hal arrin oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina wasiirka amniga ayaa danagaara ka wada arrintaasi. wasiir islaaw iyo cumar finish oo isku khilaafay caqabad ku taagan magaalada Muqdisho, isla markaasina ay tahay jidadka wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukur islaaw iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa isku khilaafay furitaanka wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee reer Muqdisho, isla markaasina aad moodda in lugaha laga wada dabray maadaama meel furan aysan jirin. si kastaba ha ahaatee, cumar finish ayaa isku dayay inuu dhaqaajiyo dhagaxaanta wadooyinka ku xiran lana geeyo wadada soddonka ee xagga si ay u fududaato isku socodka gaadiidka dadweynaha oo hadda ah mid adag. waxaa arrintani si cad ugu biyadiiday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Master Maxamed Islaaw ayaa sheegay in halkaasi laga dhaqaajin karin dhagaxaanta, isla markaasina ay tahay qorshe la degay.
وزير محمد أبوكر إسلاوة ayaa diiday dalab kaga yimid Umar Finish oo ku aadan in shacabka Muqdisho laga qaado xayiraada saaran wuxuuna sheegay in xirnaashaha wadooyinka ay tahay istiraatiijiyad u degan xukuumadda waxaana laga bedeli karin ayuu yiri sidaasi ayayna arrinka ahaanaysa shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhibaato xoogan ku qaba xirnaashaha wadooyinka waxaana saameyn xoogan oo ku yeeshay ganacsiga magaalada Muqdisho isla markaasina isku socodkii aad u adkaaday si kastaba ahaatee wasiirka amniga ayaa waxa uu leeyahay arrintani marna lagama tallaabsan karo maadaama arrintani mar hore laga baaraandegay sidaasina lagu badbaadinayo qaraxyada taagan Umar Finish oo shacabka u naxaya ayaa waxa uu yiri sidaani xal ma ahan ee waddada loo wareejiyo dhinaca kale ee sodonka isla markaasina si ay u fududaato isku socodka gaadiidka haba ugu badnaadaane 520,000 oo bajaajla shacab ah isla markaasina halkaasi ka soo saarta waxyaabahoodii biilka ahaa ayaa iminka halkaasi xiran sidoo kale biiladii wadooyinka mari jiray ayaa gabi ahaanba halkaasi isku taqraaran si kastaba ahaatee waxaa la og yahay wadooyinka dhagaxaanta lagu xiro mashaariicda uu leeyahay wasiirka amniga isla markaasina asigoo shuruka ku ah dad waaweyn oo madax sare ah markasta oo jid la xiraya waxaa la keenaa dhagaxaan aad u culus oo shub ka samaysan isla markaasina dhagaxaanta waxaa sameeya shirkad uu leeyahay isla wasiirka amniga Mr. Islaw si kastaba ahaatee dad ayaa inta badan waxay ku dhaliilaan xirnaashaha wadooyinka amniga ee wasiirka amniga inay dana gaar leeyihiin isla markaasina warshadda hadii wadooyinkaasi la furo warshadda aysan wax shaqo ah samayn karin si kastaba ahaatee arrintani ayaa imaaneysa in shacabka Soomaaliyeed ee aad u soo dhaweeyaan Mr. Finish inuu u doodo in wadooyinkaasi la furo si kastaba ahaatee dowladda xilligeeda sii dhamaanaya ayaa la doonayaa hadii dowlad kale oo cusub ay timaado isla markaasina shacabka reer Muqdisho wadooyinka loo furo.